السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته طاوديال مركز طوات كجوكتان بعفها دولد اي عالم كاه والدين سلام الناه واريق ايو استوديو قمات الحيو قلوسوغان عبدقاني دوه برنامج كي دل يرده او تطبعات كمسي توسيد كري مانا ايا استوديو تيفي كو كل اي هاي مغالا ده هرقيسا تلفشن كا سي بي اي تيفي وغرين عبدقاني ايد كسو دو تلفشن كا سي بي اي بسم الله الرحمن الرحيم مرخورة شغالوينه تيفيقة سي بي ان عودك عمبا عودك برق افريكا dhamaantiin waydiin mahadnaqayaa waana ku soo dhowahay TV-ga in ugu horeyntii adiga iyo dadweynahan iskiinbaro Cabdiqani waa kuma Cabdiqani in madama aan dadidno waydiin saad ka dhawaashay aan in dhanyar ahay kulli taariikh sida uu sii dheer in milhi balse aan waxaan ahay nin reer Geesa in Soomaaliland ah in deegaanka gobolka Maroodi Jeex gaar ahaan caasimadiisa Hargeysa kuna koray waxna ku bartay xataa laana jooga in taariikhdeedu intaasan ku soo koobi karaa hayaankayga wax barashanay isla Hargeysa ma ku soo qaato in waa tahay Cabdiqani in waxaad soo wada buugaas yar Hargeysa xagga dabar ku soo qaadan doonaa in ugu horeyntii waxaan ognahay in aad tahay raqooyahan reer Soomaaliland oo heer jaamacadeeda in ugu horeyntii bal heerarkii wax barasho in caqabadihii aad kala kulantay kala duwanaa in noo warbix in bismillaahir rahmaanir rahiim rabiilo in walaal su'aashaad ku mahadsan tahay in heerarka waxbarashada kala duwan markad marayso mid walba waxay wadataa caqabadeeda gaarka ah in ay wadataa hadaan u soo noqdo marka guud caqabada ugu weynee aanba lagu qeexi karin in internationally ba tahay waa caqabada ugu weyn ee waxbarashada haysata waa dagaal haday dagaal la dhacaan aanba aafooyin kale maadaan waxbarashadu istaagaysa ilaahay xamdigi in jamhuuriyadda Soomaaliland maanta wax dagaal ah kama jiraan si caqabadihii kale ee waxbarashada ahaa ayaa haysta koow waxbarashada maxaa kamid ah waxbarashada caqabadaha ka ugu waaweyn ee kamidka ah marka laga yimaado dagaalka waxa koow ka ah in arrimaha dhaqaalaha oo qayb xasaasi ka in wadamadeena Afrika sida Soomaaliland waxa jira duruufo badan oo ku xeeran maadaama dawladdu aanay xoogaysan oo waxbarashada dawladdu aanay guud ahaan wada gaadhayn dalka wax jira dadku inay waxbarashada sida gaarka ah iskaga bixiyaan waxbarashada gaarkiina waxay ka qaalisan tahay waxbarashada public ah taas waxa caqabad ku tahay marka dadkii inay waxbarasho wada helaan iskuulada dawladda badidoodu way jiraan balse iyagana lacag yar waa la qaadaa laakiin waxa lacag jaban yihiin caqabadaha dhaqaale ee saameynaya ardayga waxa kamid ah dadka qaarkood inay tahli kari waayaan ilmaha iskuul dawladdu waxay ugu soo diraan haba yaraatay lacagtiisa inay tahli kari waayaan iskuul dawladeed waxay ugu soo diraan balse ay ka fikirayaan yuquutal daruurigoodii aasaasiga ahaa ay ka fikirayaan oo qofkii ilmihii caqabada waxbarasho ma ahayn waxbarasho geyso waxa jira waxyaabo waxbarashada kaaba oo ilmuhu markuu yar yahay aanay la'aanti suuragal ahayn in waxbarashada aado maxaa kamid ah ilmihii inuu helo musaacid taasina waxa ku xirantahay dhaqaalaha waalidka ilmihii inuu helo bas haddii maanta iskuulku ka fog yahay deemaad ma jirto meel alaaley meel uu baski waalidkii ka keeno taas waxa ku qasbisa ilmihii inaan waxbar la barin iska joogo oo waxyaabaha ka hortaagan caqabadii waxbarashada halkaas waa qodobka kale aan ku dar lahaa waxa weeye in marka la soo koro ee stage-ka koowaad ee waxbarashada laga soo baxo waxa jira caqabaduhu marba marka dambe sii weynaanayaan maadaama qofku aqliyan iyo fikr ahaan buu korayo waxa jira caqabaduna way la koraysaa tusaale ahaan marka dugsi hoose ku jirto ma taqaanid wax la yiraahdo social media ilmuhu marka dugsi hoose ku soo jiro ma yaqaan wax la yiraahdo social media balse marka soo koro oo dugsi sare ilaa jaamacad soo gaaro waxa uu baranayaa social media-hi waa waxyaabaha casrigan inuu joogno caqabada ku ah waxbarashada ilmihi isagoo aanba ardaygi waxbarashadii ku jira ayuu wuxuu gelayaa Facebook, Twitter, WhatsApp in si walba iskuulka uga xadido anigu bargaan waxbarashada dhiganeynay in anagu waxaan dadkii de ku soo koray waxbarna ku soo bartay tiknoolajiyada in iskuulka wax laga xadidi jiray mobeelada iskuulku mar walba awaamir soo saaro oo la xadidayo tiknoolajiyadii aaladii tiknoolajiyada inaad la soo gasho haddana maan waayitina taban ku soo gelinayo mobeelkayga iskuulka waxaad ku dhex furaysaa galaaskii macalinku maadaama uu xisadigayo wax laga yaabo xisadaha wax jira qofka bini'aadamkii xisaduhu yar xisaynaya xisadahana wax laga yaabo inaad yar xiseen
kuwaan xiiseen ahayn arday gubirgii hore wax laga yaabay inuu lab loo diro labka ku mashquula balse maanta maxaad ku mashquulaysaa xiisadaad xiiseen ahayn moobaylkaagii social media hibad gelisaa galaaska hadii laga saaro lagu dhahay labka tagna waxaad gelisaa uun facebookaagi iyo whatsappkaagi baad gelisaa taasi waa caqabado ka mid ah social media isla galaaska gudihiisa bay ardayga ku imanayaan maxaa ka mid oo kale waxaa ka mid ah wixii la odhan jiray in barnaamijyada ka baxa TV-yada imika caruurta waxaa loo sii daayay barnaamij maa weelo la yidhaahdo tusaale ahaan ilmihii yaraa xilligu guriga ku akhrisanayay inay maxaa loogu geeyey barnaamij maa weelo aa loo shidaya eeg kii weyna hadduu miidiyaha kaga soo mashquulay waxbarashada macalimarku joogay dabadiina uu wixiisa ku isticmaalaya ilmihii yaraana halkiisa loogu geeyo waxaa loo soo diray telefishin iyo waxaa loo soo xidhay bahalkii allahu akbar in dhiishkii baa loo soo saaray taasina waa caqabad gurigii ugu tagaysa ilmihii yaraa social media wax loo dhan jiray taa waxa inoo sii dheer wixii loo dhan jiray ciyaaraha oo soomaalida markaad u eegto maanta dhalinyaradeedu ilaa yararkii ay soo gaadhay bahalada ciyaaraha taageeridooda oo aada iyo aada yar iyo weynba la xiisaynayo la taageerayo aad maqlaysaa ilmo yaroo aan garan ahaynba inay taha intay milyan waxay taha ka odhan ciyaartooy weyn baanu soo iibsanay maanta oo muxuu ahaa ciyaartooyga hebel baan soo intaas milyan baa lanaga siiyey yacni waxa maskaxdiisa ku duumay ciyaartooyga iyo iibkiisa kusoo duumay oo ilmo yaro wuxuu ka fikirayaaba inuu waqtigiisa waxbarashada waqti ka mid a uu ciyaaraha soo geliyo amba geemba soo ciyaara waa teknolojiyada iyo saameynta ku leedahay waxbarashada caqabadaha waxbarashada haystoo kale maxaa ka mid ah inuu qofkii tusaalahaan marku soo gaadho qofkii da-da jaamacad amba dugsi sare waa kale caqabad marka la taagan yahay wiilalyaha inamo habluhu mar walba way ka caqabad badan yihiin inamada kow habluhu waxaa laga yaabaa inantii inay eegayso inanta kale la galaaska labiskeeda inay ku mashquulayso qaabkay u labisan tahay si lamida berinayaduna aanay halka halkeeda u dhigto caqabada ugu weyn hablaha haysata waa kamid inamadaba laftirkoodu ma yara way jiraan laakiin way yaryihiin inamada hab labiska kufur waana kale caqabada duwan yihiin caqabadaha waxbarashadu markaa maanta markaynu joogno waqti xaadirkan maaha mid lasoo koobi karayo aadna way fara badan yihiin aad baad u mahadsan tahay cabdiqani maadaama tahay heer jaamacadeed maxaad dalka kusoo kordhisay intii waqtigeeda waxbarashada kadib bismillaahi raxmaan raxiim rabiilow maanta waxaan odhan karaa dalka iyo dadka midkuba wuxuu sugayaa waa jiilka cusub iyo dhallinyarada anugu maanta wax la taaban karo aan odhan karo dalka wax weyn baan kusoo kordhiyay amba waxba ka bedelay ma jirto balse haddana wax khasaare dalka kuma taagnay qofku markuu shaqo hayo anugu number kow horta qarankan u shaqeeyaa waxaa dowladda mid ka mid ah ayaan joogaan ka shaqeeyaa taas waa mid oo qaranka waqtigeyga qeyb ka mid ah inaan qaranka aqoontayda uga faa'iideeyo aan ugu shaqeeyo shakhsiyana inaan u shaqeysto aanba ganacsi aan abuurto aanba nafteeda aan u shaqeeyo shakhsiyana anugu aan u shaqeeya qarankana aan u shaqeeyaa taasi markaa dalka faa'iiday u tahay anigana faa'iiday ii tahay dalka waxay ka dulqaadaysaa culays bay ka dulqaadaysaa maadaamuu dalkeenu dal iska saboola yahay haddii dadku waxbaray heli lahaayeen fursado shaqo badan dalka dhaqaalihiisa uu kaabi lahaa sare usoo kela markaa haddaan anigu shaqo hayo dhinacna ka ganacsanaya waxaan u arkaa inaan dalkiina wax taray naftaydiina wax taray aad baad mahadsan tahay marka aad jaamacadda dhammaynayso qof markuu sekondariga kasoo baxo wuxuu iyo dadiilo waxa ku jirta inuu jaamacad dhinto jaamacaddii qof markuu waxbarto ee uu jaamacaddii dhameeyo iyo dadiilo shaqaa gasha iyo dadiilaha shaqo waxay noqotaa qofku inuu ka fikiro shaqo ka shaqayn lahaa markii aad jaamacadda dhamaysay shaqo noocyo baad rajaynaysaa bismillahi raxmaan raxiim rabiilow markay taagan tahay heerarka waxbarashada kala duwan iyo jaamacadda aba aad ku jirto mina awaal baa iska jira waxbaad mina awaalisaad sawranaysaa hadday shaqo noqoto hadday nolol kala noqoto waxbaa kuu sawran waa iska mina awaal baa la yidhaahdaa laakiin markaad gaadho heerkii jaamacadda amba heerkii dugsiga sare noloshu way kuusoo kala baxaysaa marba marka ka dambeysa waxaad usii dhawaanaysaa realityga iyo tiidhabka ahayd baa fuulaysaa markaad iskuulka dugsiga sare ku jirto marka aan ka bilaabo markaad dugsiga hoose aad ku jirto dugsi sare ilaa dugsi dhexe waxbaad aaminsantahay ciyaalnimadaadii fikirkaaga waxbaa ku jira dugsiga sare markaa timi wixii wax ka weyn ayaad rajaynaysaa maadaama maskaxdaadina kortay aqoontii waxna ku gashay waxaad rajaynaysaa wixii wax ka weyn
inaad maskaxdaada soo gasho heerkii jaamacadda timi waxaad rajaynaysaa wixii wax ka weyn inaad hesho. Tusaale ahaan oo kale, markaan dugsiga sare ku aaminayay, hamigayga ugu badnaa waxaa waxbarasho, inaan jaamacad galo, jaamacadda markaan ka baxana inaan dee helayo shaqooyin, inaan helayo meel sare gaadhayade. Waxbaad aaminaysaa mina awaala inaad macnaha adee markaa soo gaadha heerka jaamacadeed anbaad dhamaysato taab waxaa kaaga sii daran shaqooyin haya ayaad markaba isku fulaysaa inaad helayso shaqooyinka ugu sarreeya maadaamaad waxbaratay jaamacadna ka baxday, maadaama ilmaha aabihii amba waaya hooyadii ay kusoo barbaariyaan marka waxbarashada layna jeclaysiinayo. Si waata la yidhaahdo waxbaro si aad u noqoto dee qof tal iyo dadba anfaca. Marka niyadaada mar walba wixii lagugu sheekeyn jiray way kuu sawran yihiin. Waxbarashada waxaa kuu sawran inaad noqoto dee nin shaqo badan haya, nin lacag badan samaynaya, nin title weyn haysta, ayaa mina awaal ahaan aad u haysata jaamacadda markaad ka baxdo la mid. Laakiin markay haddaba soo gunta la imaado wixii way isbedelayaan oo reality-gaad u imaneysaa, tii dhabta ahayd baa ka hor imaneysaa. Haddii markii hore aad islahayd u kaadiyo dee markaad waxbarasho dhamayso ayaad waxaan helaysaa waxa ifafaalaheed iyo hordhaceedaba aad dareemaysaa waxbarashada markaad ku jirto semestarada u dambeeya amba jaamacadda, ayaa horta wixii kuusoo kala cadaanaya amba marka jaamacaddaba ka baxdo aad arkaysa. Hadda markaa niyadaada jaamacadda aad kasoo baxaysa waxa ku jirta inaad shaqa markiiba shaqadaadu iska sahlan tahay. Shaqadana waxaad niyadaada gelinaysaa marka jaamacadda iska soo dhowdhowdahay inaad shaqo hesho, dad waxaa laga yaaba inaad shaqa day raadin noqoto ka waxaad la kulmaysaa caqabadihii shaqada kaa hortaagna, waanaan shaqada si dhayalaba lagu helinba ayaad arkaysaa 200 oo CV ba qaad haday doonaan faraha iska mariyaan. Laakiin waxaad soo taabanaysaa inaan shaqada si dhayale lagu helin ay tahay dhidid iyo tacab, maadaama aynu joognana Soomaaliland iyo Soomaalidu waa isku wada mid, waxaa jira shaqooyinka maadaama iska yar yihiin dadka intaad garanaysana uu nin kalena garanayo aan waxba bara. Haduu doono waxa badan ka shaqooyinka loo xiriyaa waa qaraabanimo, waxa xoogan dowladda iyo private-ka, waxa xoogan private-ki, private-ka shaqada ugu badan laga qabtaa. Private-kana haddaad maanta u tagto, inta ugu badan haddaad institution private-a tagto ama meel private-a, shaqaalaha u badan haddii yihiin kaba soo qaadanaya 30 qof ama 20 qof yihiin, waxa laga yaabaa in 12 ay family-ga yihiin, 12 aanay ka fogeyn, balse uu keenay qofkan meesha mulkiyadda leh qof garanaya adigu waji garasho ayaa shaqadii kowka. Oo qofkii dhalinyarada inta maanta CV soo qaado haddii la itixaamayo haddii kaleba ma dhacayso, waxay badanka ku xidhan tahay private-ku in wajigaaga la garanayo amba kaabaha la garanayo amba kaadirka la garanayo. Caqabadahaas waa kow oo shaqadii markaba waad arkaysaa inaanay ku hor oolin. Marka halkaa la taagan yahay waxay ma kartaa qofkii dhalinyarada inuu niyad jabo imaado, laba midba way noqotaa. Niyadjabka inuu qofku kaba soo waaqsan waayo ay ku keentaba inuu noloshiisa stress isku buuq ku furmo, uu qofki iska adabtin la qorto bilaa camalka iyo bilaa shaqada iskala qabsado oo uu sidaa noloshii wax badan kaga lumaan, iyo qofki inuu istareensiiyo inaanay shaqadu ku xidhnayn inuu shaqahay sarreysa uu helo ay ku xidhantay inuu wax soo saar la imaado. Wax soo saarkii maxaa ka mid ah inaad adigu business abuurato, business kuu fara badan yahay, mid baa ballaadhan mid baa yar kaarima baad riixa kartaa isbo business. Laakiin waxaa jirta haddana marka jaamacad ka soo baxdo qofkii wuxuu isku arkayaa dadkiiba kala fikrad duwan, wuxuu isku arkayaa maadaama nin jaamiciye yahay inaanu riixi karahayn kaariyo, inaanu kuuli gara karahayn. Waxaasoo dhanba waa caqabadii kaa hortaagnaa inaad shaqo hesho, inaad riyadaadii rumayso. Waxaa ka mid a maanta caqabadaha ku haysta markaad jaamacadda kasoo baxdaysta waxbarashada le aad riyooyinkaagii doonaysa inaad fuliso, maadaama aanay shaqana jirin, aanad gacantana ku aan dhaqaalana aanad ahayn. Laba midbood u kala bixi, inaad iska fadhiisato dee howlgab adoo dhalinyaro ah, maadaama aan shaqa jirin dee iska noqoto qof iska sugoon inay wax soo dhacaan, iyo qof inaad noqoto wax soo saar la imaada oo helo shaqadii kasoo horbaxdaba qaban kara. Dhalinyaradu kala duwan yihiin, se imaka wadcigan maanta la joogo dhalinyaradu waxay soo fahmaysaa inay shaqadu muhiim tahay, aanay muhiim ahayn qofkan ma jaamacad buu kasoo baxay taytalku sitaa, ay ka muhiimsan tahay inuu wax soo saar la imaada. Berigii hore tusaale cad waxaa noogu filan imaka hodheeladeena waaweyn oo dhan ama kuweyna yararba haddaad aragto shifti baa badanka loo xisaabiyaa, inaan jaamacadda dhigta ayaa hudheelka mudalabka ah. Qaarkood waa kuug bay ka yihiin waxbay ka karayaan jaamacaddiina uu dhiganaya,
سو تشاد دي غني كوغنا دينا كيه وفهم اي ما كان ليرد سو فهميسو ان اني مهم اهين تيتلك ايناد وخبرات اي بلس مهمتو تاي ايناد وخصو صار لا تما دد وخصو صارتو لبدا ميدون باد نكون ان بنين وخصو صار كو حسابتما او هبا يراتن شقدن ها كولاته نيديسه غليتن كو غارتا كلا سوغيسو ان با ان نقطو قف يرادو اني دا شقدا ما باهنيه haddii noloshii halka caqabad kaaga noqoto laba midna oo sababaysa in labada u kala baxda sababaha kugu kalifaya maanta hadii family-gaagu iska leedan yihiin oo dad markii hore waxbarashada ka soo bixinay ahaayeen oo dad nolol in dhexdhexaad ah iskaga jiray ahaayeen qofkii qaban maayo inuu isagu in shaqo kulul qabto oo waxa isagu kaas wax ka jecelsanaya inuu iska sugo shaqo hayo intuu helayo intuu shaqo adag mar lahaa oo tacab gali lahaa qofki laakiin aanu waxbaba uga dambeyn kaas wuxuu ku qasbay in nolosha aad ku xisaabtamo oo halka ka bilaabo ku qasbinyo de roo bahasha dheer wadada u dheer umaro waana de yani kulba waxay ku xirantahay marxaladda taaganta iyo heerka nolosha aad iyo halba duruufaha ku haystay ku xirantahay in marka intaas ku soo koobi lahaata in waa tahay cabdi qani in aanu soo noqono jaamac aad ka baxday iyo maadadii ama fakalki aad baratay jaamacadeedii alfana halkan anaga mahad celinaya macallimiintaydii iyo dadkii tacabkan soo galiyay ee ugu horeeyaan macallimiintii waxna baraysay halkan salaan baan u marinaya dhamaantood iyo dhamaan ardaydii aan iskuulka ahayn ee isku fasalka ahayn aan dhamaantood ixtiraam qadarin intaba u hayo waxaan leeyahay saaxiibayaal iyo macallimiinba dhamaantiin karaamadii haya meel wada joogtaanba Allah idinku nabadgeliyadikana buuga waxa la raadada rajada caasimada marka Hargeysa mar walba rajaynaa wiliisa in rajadaana dadkii gaarsiin lahaa iyo hawleheeduna way dheer yihiin magaalada Hargeysa marxaladay soo martay kala duwan oo yar iyo weynba maanta laga dheeragsan yahay marxaladaha soo martay xilli dagaal ay soo martay xilli nabdoon bay soo martay xilli horumar lagu jiray soo martay intaba buugaasi uu ka hadlaya dhawaan insha Allah ta'ala buuga oo soo saari doona ee waa tahay in cabdi qani marka laga yimaado dhinaca waxbarashada shakhsi ahaan xirfad muxuu leeyahay ee bismillaahir rahmaanir rahiim ee xirfadu way kala duwan tahay xirfadu mid ganacsi ba jirta ee wax jirta mid skills oo ahayd inaad faraha wax ka qaban kareyso ee niyo marka waxbarashada lagu dhex jiro laba mid weeyaan ee maadaama uu system-keena waxbarashada Soomaaliland u degsaneen in system qofka skills lagu tababaray qof ma sheegin dibadda ka barta laakiin dugsigaaga sare ila jaamacad maadaama ay jirin skills lagu raacinaya marka laga imaado wax skill oo aan hore karade farsamada gacanta metelen in marka inkastan ganacsigaas kaga soo dhaxbarbaro abaahay meherayskaan halkii ka sii wadaan ganacsigaas kaga soo dhaxkareen mooyaane laakiin xirfad aan ahayn taa aqoonta guud mooyaane laakiin kuwa faraha laga qabto inkasta rajaynayo inaan bartaan isku dayo mar walba niyadeeda ku jirto waa laga maarmaan xirfaduhu laakiin manaan helin chance kayga waxbarashada dheeraa iskuulkana kuma helin meel kalena kama helin waqtigayga badina iimu saamixin marka xirfada halka xirfada isugu muucinin xagaa qalin kama wayaane waa tahay awoodda dhalinyarada maxaa looga faa'iideyn karaa marka ka qaran ahaan leeyahay bismillaahir rahmaanir rahiim awoodda dhalinyaradu rabiilow mid togan iyo mid taban baa looga faa'iideysan karaa waxa maanta dalal hulcaya inu arkayno Soomaaliya, Siriya, Iraq intaas oo dalba waxa ka jira waa dhibaatooyin dagaal waxa sababaya ma aha xidhan jira waxa ku dagaalamaya ma aha dad waayeela waxa ku dagaalamaya waa dhalinyaro la kala safan dadka haysta maanta
dana inuu joogno waxa dadaha ka maqlaysa gurceel baa la isku haya gurceel ya ku dagaalamay wax ku dagaalamay waa dhalinyaro la kala safar labada qaybood ee saaya inuu salaan social media aan ka arkay maanta ugu yaraan 12 qof oo bididood ba dhalinyaro oo dagaalka ku dhinta taas waxa tusaalacad ay u tahay in dhalinyarada si fiican iyo suxun looga faa'iideysan karo kulbana taagta marxaladu dalkaas ku jiro in dhalinyarada looga faa'iideysto ilaahay waxaan uga baraynaa wadamada islaamka ee dhibaatadaasi jirto inuu ka xaliyo dhalinyaradooduna helaan mustaqbal fiican soomaaliland tan marka la imaado siyaabo badan baa looga faa'iideysan karaa dhalinyaradii in number 1 qaran jacayl lagu abuuro qaranka marka jeclaadaana ay sameyn karaan dhalinyaradaas wax soo saar badan barnaamij la yiraahdo imaka shaqo qaran oo kale waa barnaamij runtii aan aad u soo dhaweynayo oo barnaamij qurux badan oo la tusi karo dhalinyarada inay qarankana soo shaqeeyaan marka dadna shaqo helaan siyaabahaas oo kale ayaa had barnaamijka shaqo qaran macallifterkiisa in dhalinyarada xagga beeraha loo diro aan la oran uun de xaggii soo gala hadana xafiisyada dawladda wada buuxuune lifterkooda la baro qofkii inay de aan uga faa'iideysano wax soo saarkeenii beereheenii maadaama in dhulkeenu dhul beere le badan aynu haysano dhalinyarada siyaabo badan ayaa loogu faa'iideystay awoodda dhalinyaraduna way muuqataa maanta inaynu joogno sanadkii u dambeeyay dalka waxa ka dhacay doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka doorashooyinkaas waxay muujiyeen in dhalinyaradu saameyn badan ku leedahay dalkii waa dhalinyaradii duurka waxa uu dawad ciga qabiilka inay ka sii baxayaan ay arkayaan maanta maxaanu ku dooranaa hebin maadaama rabiila maanta haddu tusaale ahaan sharaxan iyo kale in maanta dad badan ay odhanayaan muxuu tari karaa muxuu soo kordhin karaa waata keentay in maayarka caasimada cabdikariin axmed booge maanta inuu ku soo baxo codadkii ugu badnaa barka jaamac batoon waa la mid yacni iyadoo la deegaanka kama soo jeedid haddana reer hirgeysa maanta dhalinyaradoodu intii ugu badnay rag iyo waayeelba inay codkii siiyeen maxay ku qaateen waa mabda ay aaminsan yihiin marka dhalinyarada awoodda intaa leeg ayay dalkii ku leeyihiin waxaanay hor taallaa xukuumadda markaa jirta si ay uga faa'iideyn lahayd ayaanay la taallaa waanaan intaasaana kusoo koobaya okay ka dhalinyar ahaan inteena iyo wanaagina labadaba weyn ogyihiin marka uu qofka dhalinyaradii wax barto ee uu jaamacad ka barto ee uu dadaal sameeyo mararka qaar waxaa jirta carabkaada nolosha ka horumaraya waxaa jirta shaqooyin aanad jeclayn inaad qabato laakiin waqtigu sometimes kuu kalifaya inaad mararka qaar inaad qabataba shaqadaasoo aanad markaad qabanayso kulliyad samayn laakiin dhaqaalaha kaasoo gelaya iyo duruufaha markaa taagan inaad ku xaliso ee ku kalifiso adigoo heer jaamacadeeda inaad shaqooyin hoose ka shaqayso dadyowka qaar shaqooyinka hoose hayaa ka moraal jabsan oo moraalkooda aanu saxaayin iyo dadyowka qaar iyagoo aan bilaa camala dadkii ku tabcayn wax kusoo kordhinayn islamarkaana maqaaxidii fadhi kudirka ka sheekeynaya iyo xaafada u dhexeeya kana lugajiidaya ama iska diidaya inay shaqooyinka yare liita qabtaan maxaad adigu dhalinyar ahaan aad u soo jeedinay rabiilo walaalood ku mahadsanta su-aasha in dhalinyaradu iskuma jirto si aanaynu fureheynaas u sinnayn baanay dadkuna u sinnayn anigu waxaan aaminsanahay qofka buniyo shaah maqaaxi ka cabaya inay u dhaanto inuu kaaryoonka haysto oo suuqiisa ka xamaasho maalin maalmaha ka mida wuxuu gaadhi doonaa riyooyinkiisa mid ka mid a amba mid ganacsi amba mid kasii weynba amba khibradba inuu uga faa'iideedo amba ay dadba isku bartaan markaad shaqo abuurto noocay doonto ahaatee dad baad dhexgelaysaad isbaranaysaa dadka asbarasan wuxuu ilaahayba kaaga soo dhex saari karaa inaad hesho meelo kasii wanaagsa dadka ay ku arkaan kartidaada awooddaada markay arkaan inay wax ka saraysa baa lagu sii dirsado lagugu aamino kuma xidhna markaa waxbaad baratay waxmaad baran qofka wax ku xidhan tahay fikirkiisa siduu u fikiraya maanta waxaa jirta dhalinyaro waxbaratay oo shaqo hoosaad iska haysata sidii noloshooda u kafeeyaan waxaa jirta dhalinyaro waxbaratay oo maqaaxiyaha fadhiya oo waxaa laga yaabaa shaqo inta loo soo helay amba uu ku xisaabinayo ku odhanayo waxaan shaqaynayaaba ugu yaraan 10 saacadood baan shaqaynaya waa bilaa camal maqaaxi buu joogaa wuxuu ka xisaabtamaya intuu saacadood u shaqaynayo uu koranaya wa jirtaa dhalinyar koranaya imisa saacadood baa la shaqaynaya yacni isagoo aan shaqadiiba gelin koranaya imisa saacadood baa la shaqaynaya wuu dhaqmaya haf qof dee noloshiisu sarfo ay gaadheen noloshiisa dabaray de marka caqabadaha dhalinyarada ka haysta xaqa waxbarashada markaad waxbarato horta waxaa jira hambaa gelay qofkii waxbaad baratay shaqo hoose ma qaban karaysid waxba mina awaalba iska sawranaya iyo shalay kuwood wax la baratay iyo kugu arki maanta la odhan dee kii hebelbaa meel halkana weelalka xalay aba meel halkana ku jiray yacnii sababta ugu weynay u diidayaana waa dhaqankeena waayo maanta waxaa laga yaabaa imaka waxaan xasuustaa inan baa wuxuu ka yimi miyada inaan meel ka mid a
wuu shaqeyn jiray. Shaqadiisu waxa ahayd inuu meel xamaamo kale uu lacagta qabto. Hawsha uu ku jiray qaarba ugu iman jiray. Shaqadii uu ka tagay markaa, laakiin maalinta maanu saarnay uu weydiiyey sababta uga tagay. Waxa ku warnay uu shaqadii maxaa kugu dhacay uga tagtay. Inagaasi wuxuu ugu yidhi inuu wuxuu shaqo xun baahay. Sagur waayo, suuleyna kiin arkaa wuxuu raa magaalada soo gashan meesha ugu xumeed ka bilow. Marka caqabad waxay ku noqotay inuu sii shaqeeyo qofka sidaa ku lehna waxa laga yaabaa 5 minuut kadib inuu raado aanba qaadkayga bixi aanba baskayga bixi waa shaqadu ku caayay hadana doonayo manficeedii inuu wax ka dheefo marka dhaqankeena iyo moodaba inuu tiray garasi uu qaabku u dhisan yahay inuu dadkii sis galiyo maanta waxa laga yaabaa magaalada joogtaa dad ka tagto salaahan aad xamarta gasho inaad iska qabato shaqooyinkaaga maadaama ka dhex baxday dadkii ku garanayay waan loodhinayeen shalay wax ka soo baxay shalay baa lagu tabacay waad qabanaysaa waxa aragto oo sida dadkeena Yurubba sameeyaan marka Yurub laga yimaado marka dad badan oo shaqooyin hoose iska haysta marka dalkii maadaama dahay gacaskiisii waa ninka xaragoonaya laakiin markuu meeshiisa ku noqdo maadaama dadkana aanay iskaran cidna in face u hayn waxa laga yaabaa inuu shaqada doonaa ka soo baxdo uu ka fikiro si aad dhaqaale u sameyn karto waana si tacab badan ugu dambeyntii waxa jirta dad muwaadiniina oo iyagu aaminsan in dalka Soomaaliland ku noolnahay inay shaqadaan ka jirto walaal ahba deliishadaan daliilooyin kala duwan oo ay meelaha kasoo dheegteen ama mid fikro iyaga ka dhex guuxay ayaa aaminsan ha ahaato in dalkii mashaqa la-aan baa ka jirta madhalinyaradiiba iskiil isku ku yaryihiin oo aan iskiil farbadan lahayn madhalinyaradii baan aqoon lahayn in problemka ama dhibka ugu weyn ka jiraba tilaa bismillaahi raxmaani raxiim inta aad sheegtay barabilow waa in ku cad in dalkeenaan ku nool kow waxa laga yaabaa haddii waxbarasho tahayna inaanay u xoogganayn sidii ninka dabadda wax ka soo bartay uu ugu xoogganyahay xagga waxbarashahaana in badi ay kuwaasi ugu xoogan yihiin xagga waxbarashada hadii loo imaado xagga skilliska horta guud ahaan dalkeena inta u badanay dadkeenaan xagga skilliska aad been ugu hooseyna wax xirfada Soomaalidu badidoodba way ku yaryihiin keenna xirfada yaqaanayna waan ku caayna keenna xirfada yaqaanay ahayd inaanu horumarino maanta waad arkaysaa dad baa xagga xirfada Ilaahay inoogu manaystay oo dee waqti adag iyo duruf ay nagala soo baxay dee noqoto fandhaal wixii loo baahnaa inoo sameyn jiray dadkii in ahayd inaanu ku tayeyno ee noqdaan dadkaasi deenay dad horo socda maadaama wax soo saar leeyihiin la taageero iyaga laga iibso la dhirigeliyo iyagina caaybin ugu beddelay in lagu caaybo hawsha wahayo xirfadi marka waxay noqotay dhalinyaradeen maadaama inay jirin waxbarashadan ku soo jirayaan ka waxbarasho ku jiraana wax xirfado loo raacinaya yaani manhajkeena qayb ka aynaanay dadkeena xirfad ba lahayn imika waxa ugu waxa jira xal imika dadka iskuulada qaar lagu soo darayo laakiin qaabka imika manhajkeena uu jiraa waa manhaj caqabad ku ahayna hadh u dhalinyarada waxbarashayaasha qofka dhalinyarada ee soo baxay qalin mooyaane malaha wax xirfada oo ku shaqo tagayo imika iskuulka kuweediga la yiraahdo ee bariga magaalada ku yaala qofka ka soo baxa waa qof xirfadna bartay waxna bartay dugsigii sare wax laga baray in la yirki la baray nijaarnimadii la baray ustaadnimo la baray intaas oo dhanba uu ka dhaxilayo hadhow markuu soo baxo mid kamid ugu shaqo tagaya waxba jaamacadiisana uu tagaya laakiin qofkii aan intaana soo helin hadhow jaamacad uu wadaa hadhow markuu soo baxnaa intaa uu jaamacad ku helin mooyeen wax kala doonan maayo marka manhajkeena caqabad kow ka aba inay dadkii xirfad helaan waxaad in lagu soo daro insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa aan u soo jeedinayna dowladana in manhajkeena wax badan laga bedelo dub loogu noqdo manhaj waxaanu haysanaa malaha la soo waariday manhajkeena wax badan baa ka qaldan wax laga yaabaa berigii hore ardayda manhajyada dhigataa in marka dambe seenu si tayay beeleyad noqot birgii hore ardayda wax dhigan jirtay wax soo saar baa lagu abaaban jiray waxaan garanayaa birgii markaan dugsiga hoose ku soo jirnay macallinku markuu nooga sheegay wax soo saarka iyo digaag iyo xanoor sheekayo digaag yar baan dhaqan jirnaa beed yar waxba laga sameen jiray macallinku maanta markuu kaaga soo sheegay beeraha iyo wax laga yeeyay gurigiina wad xabuub yar aha adad ugu ku beertay anba digaag yar keentay anba barabuur sameen jirtay maanta intii midna ma jirto dhalinyaradeena dambaad aad aragtay caruurteena barabori ma samayn karo digaagna ma dhaqdo xabuubna ma beero yacni waxaad moodaaba marka si loo eegay inaan xaggii waxbarashada iyo skilliskii dubba uga sii guranayno waxaad maanta in qofka dhalinyarada ku fikiro sidii berigaas oo kale inuu la sii horumariyo taaba midaanu ku dhalna maahayne waxaad u manhajkii beriga intaan kan dambe la bedeleen inuu nagu barqrabsanaa
sheekooyinka wax soo saarka uu macallinku noodan jiray haddii maanta musaacaagaado halkan jooga la soo bixi karta nana bari jiray wadiiqadan kula soo bixi lahayn wadii jiray digaagad yar oo dhowr inta ku laga siiyay ayad maalintii intaas ku soo saari karta waa tii hargeysa wada digaag ahay maanta hargeysa digaagna ma joogan waana caqabad jirta waa tahay in aad tani aad iyo aad baad maasan tahay daawad yaal gudahaan intaa waxaan ku soo afeeri doonaa barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkan si toosa kaga imanayay telefishinka c b r t v haruntiisa ku leeyahay magaalada hargeysa cabdiqani aad baad aga mahadcelinaya dhinaca kamarada waxaa ku sugan nuruddiin cali gabayaaye iyo farsamadii mabaarig dhammaantii dhammaantiin waxaan isaga tagnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu